Xiddiga Lionel Messi ayaa weli kooxda PSG kaga maqan COVID-19 waxaana hadlay shaqsigii loo haystay inuu qaadsiiyey xiddigan xanuunkaasi kadib markii ay weerar ku qaadeen jamaahiirtu laacibkan reer Argentiin. DJ-gan u dhashay waddanka Argentiin oo lagu magacaabo Ver Palacios ayaa iska fogeeyey eedayn u jeediyeen taageerayaasha weeraryahanka kooxda Paris Saint-Germain iyo xulka Argentiin ee Lionel Messi, kuwaas oo DJ-ga ku eedeeyey inuu fayraska COVID-19 qaadsiiyey ama ku riday Messi. Goor sii horeysay ayay ahayd markii PSG ay shaacisay in 4 ka tirsan ciyaartoyda oo Messi ku jiro uu haleelay xanuunka coronavirus. DJ Palacios ayaa bartiisa Instagram-ka soo dhigay sawir uu la taagayay Messi, waxaana wixii wakhtiga ka dambeeyey soo baxay wararkii sheegayay in Messi laga helay COVID-19. Taageerayaal cadhaysan ayaa ninka muusigiistaha ah ama DJ-ga ah ku eedeeyey in cudurka qaadsiiyey xiddiga 7 jeer ku guulaystay kubadda dahabka ee Ballon d'Or-ka. Ciyaartoy kale oo ka tirsan kooxda PSG ayaa waxay kooxda reer France xaqiijisay inuu ku dhacay xanuunka COVID-19. Markii aan hurdada ka soo toostay waxaan arkay buu yidhi fariimo badan oo i soo gaadhay kuwaas oo dadku igu eedeynayaan inaan fayraska corona u gudbiyey ama qaadsiiyey ciyaaryahan Lionel Messi. Qaar baa dadka igu hanjabay dil iyagoo igu tilmaamay inaan shirqool u dhigay Messi, ayuu DJ Palacios u sheegay wargeyska The Sun. Dhinaca kale, DJ-gan ayaa sheegay inuu xaddii oo ay taariikhdu ahayd 2 bisha January maray tijaabo caafimaad maadaama uu safrayay Uruguay. Tijaabada PCR-ka ee koronaha ayaana noqotay negative. Wax COVID-19 ah lagama helin muusigistahani. DJ Palacios waxa uu mahad celiyey qoyska Messi inay ku casumaan xafladan oo ka dhacday dalka Argentiin, isla markaana uu Messi-ga u tumay, waxaana xusay in warkaasi suuqa lala wareegaya ay yihiin been abuur. Waxa kale oo xitaa la wadaagay warbaahinta warqaddii caddaynta ahayd ee tilmaamaysay in aanu qabin wax fayras corona. Dhinaca kale, inkastoo ay kooxda PSG goor hore shaacisay in xiddiga Lionel Messi uu haleelay COVID-19, haddana waxa ay dib ka shaacisay in uu weli la maqan yahay xanuunka, isla markaana waxa uu seegi doonaa kulanka maanta oo ay kooxdiisu la leedahay kooxda Lyon.